kulankan ay isugu yimaadeen culimaadooyinka magaalada Kismaayo ayaa waxaa lagu hadlayay sidii loo joojin lahaa tacdiyada lagula kaco haweenka, sida gudniinka halista ku ah gabdhaha, iyo weliba si ay u heli lahaayeen waxbarasho iyo xuquuqdii ay lahaayeen. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabisay hay-adda Ifraax Foundation oo taageero ka helaysa hay-adda UNFPA. Haddaba qaar ka mid ah culimaadooyinka kulanka qaybta ka ahaa warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay muhiim tahay in la joojiyo tacdiyada lagula kaco gabdhaha Soomaaliyeed. Marka gudniinka caynkaasihi runtii wuxuu istaahilaa in la joojiyo. Waxaad garan karaysaan adduunka gabdhaha la qale ee ugu faraha badanay waa gabdhaha Soomaalida. Yani daraasaad la sameeyey baa lagu ogaaday. Way jiraan naago caadiyan qaliinka ku dhala oo caloosha ka dhala oo aan ogoleyn inay si caadi u dhalaan. Laakiin gabdhaha intay dhali waayaan oo ilmuhu kafka soo mari waayaan la qala Soomaali bay u badan yihiin. Hadda maalin walba waxa weeyaan waxaad arteen isbitaalkeena dhiig baa gabar lagu shubayaa la qalay. Waxaa yaalla isbitaalka intaasoo gabdhood oo ilmo lagu qalay. Waxaa jira xaasas maalin walba la qalay ilmo kasta lagu qalo oo marka dambe markii dee dhowr jeer calooshi la qalay marka dambe waxa weeyaan dhalmadii laga xiray. Waa ilmo yar ah oo aan qaan gaarin oo intay haween islaamo waaweyn oo xoogooda la yaabayso midnimada ka xoog badan tahay loo soo kaxaystay mindiye loo lisanayo qarra agteeda la leeyahay oo la leeyahay naasub iyo aysan mataqaanaa in kaar ku dhacday aysan bahalkii samayn xumaaye la leeyahay oo bahal mindi qacda maanta oo lagu hayaa la xalaafateynayo yani subxaanallah qof jirkiisii la jarjarayo oo xataa aan la suuxinaynin oo meeshii xataa isbitaalkayda ku ficnad aan la geynaynin. Gudniinka fircooniga la yidhaahdo waa fircooniba dee magacaaba naqaanaaba ehelnaarkii yaa loogu magac daray ma fiicna dhibaatooyin badan ayuu leh qofka bini aadamkaana waxa ugu daran dhibka waay waxaa la rabaa inuu qofku dhib ku dhicin wixii waajibka ahaa ee shareecda ogoleed keliyana lagu sameeyo. waxaa weeye sidaan ognahayba gabadhu markii lagu sameeyo gudniinkaas fircooniga ahaa waxay jiifaysaa wax bilo dhan bal waxaa laga yaabaa ibay naafowdo ama ay neerfooyin ay ku dhacaan, inay xanuunsato, inay kaadin weydo, inay socon weydo. Xaqiiqatan aan waa arki jiray iyaga oo gabdhahaas duurkaas jiifaan oo ka cabaadayaan bilana ay jiifi jireen ina kici jirin, waxaasna wax bannaan maaha. Waxaa weeye magacan gudniinka fircooniga la leeyahay dee magiciisaaba xunba wax magiciisa horeba uu xumaaday. waxaan u malaynayaa aakhirkiisuna inuuna fiicnaanaynin. sidaa daraaddeed innaga gudniinka si ay diinteenna shareecadu sidaan wada ogsoonahay baa inoogu jidaysay baa jirta. gabdhaha wuxuu ku hayaa dhib gudniinka fircooniga ah, gabdhaha dhib buu ku hayaayo markay yacni maaragtay caadada ka imaanayso way dhibtaa baa la yidhi. markii yacni maaragtay guur ay maagtay gabadhii ay aado way wuu dhibaa, markii ay dhalayso wuu dhibaa. Qadar Cabdiwaasac, warbaahinta SBC, magaalada Kismaayo. ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. bisha Ramadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan, adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto. isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Ramadaan taya 2022 ee abka iyo websaytka shirkadda Dahabshiil. ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websaytka shirkadda Dahabshiil. wax khidmad ah lagama qaadi doono.